waxba jiraan marka salaadayda aniga u bareeray waana idiin sheegay waxyaabaha kilifay wax qof bilaadan xamili laba sannadood baan soo waday sharci la'aan hadii cidi ka dambaysay salaadayda hadii cidi ka dambaysay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa kadib nin la yidhaaho mubaarak r waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci waxaanan isleeyahay arintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno guddoomiyii hore ee komishanka doorashooyinka somalilan cabdirashiid riyaraac ayaa iska casilay xilkiiyo xubinimadii guddiga doorashooyinka somalilan guddoomiyihii hore ee cabdirashiid riyaraac oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka waramay sababaha uu iskaga casilay xilkaasi dhabba ma iscasisay marka haa waan iscasilay dhab weeye komishankii doorashooyinka waan iska casilay marka taas waa taa qodobka labaad waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta bulshada reer somalilan say u dhan tahay cid kastoo aanu soo wada shaqaynay hadday xukuumadda tahay xusbiyada tahay ciidamada qaranka tahay beesha caalamka tahay jaamacadaha tahay ardayda tahay dhammaanba iyo bulshaweynta somalilan xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay dhammaan aanu doorashada u qabanay dhammaan dadka waa u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinku dee muddo aanu imika anagu joognay laba sannadood ka badan waxaanu qabanay dee doorashada ka wada warhayseen ee la socoteen doorashadii isku sidkanayd ilaahay mahadii ilaahay uu nagu asturay doorasho wanaagsan baa inoo dhacday arintaas runtii aada baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka hadday tahay tababaradii hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgalay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay runtii howl badan baanu sii qabanay oo diyaar ah halkii markii uun ay ahayd inaanu tababaradii iyo sii wadno dhallinyaradii tababaro howlihii hore ugu dhaqaaqno ayuunbaa dee amarkan ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay waajibaadka ama waajibaadka ama xilka komishanku waxa weeyaan aada buu ballaadhan yahay waxaa ka mid a in shuruucda la ilaaliyo waxaa ka mid a in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto waxaa ka mid a in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root halka u hooseysa shaqada u hooseysa shaqaalaynta dhaqaalaha awaamiirta nidaamka wada shaqaynta waxaasoo dhan baa ka horeeya in sanduuqa la tiriyo hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaadhanay sax noqon lano haddii aad marka hore marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasi u badan yihiin intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo waxaa ka mid a horumarka komishanka doorashooyinku dee maaha qaran baynu nahay waynu koraynaa horaynu u soconnaa waa taa daara la dhisayo waa taa shuruuc la samaynayo waa taa dowladdu hor u socoto oo inaga ictiraaf raadin komishanku qayb buu ka yahay koritaanka marka horumarka iyo in wax cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay laakiin waxaan idiin sheegayaa wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishanku bilaabmay soo socday intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusoo socotay bilaadanku dee daaqad buu leeyahay limit buu leeyahay limitku hadduu limitku gaadho dulqaadku dhammaado wuxuu dhammaadaan dee aakhirka wuu qarxayaa un qofta marka
مركز سلجيسو سلجيسو ها ان رنتي ان رنتي اي اي دعدي الا صحيح وايو انا كويشين وينو ان انا صحيحنو خير كي كوميشكا لو مامولي او اها تي سلجا اي بوديغا لو وديو خير كان وا خيروساتكا كوميشكا دورشوينكا roosadka komishanka doorashooyinku wadabkiisa 30aad wuxuu dhigayaa hadii aanay dhamaan xubnaha komishanku saxeexin dhaqan galma adama oo aanu dhaqan galahayn de wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqeyn lahaa maqna xeerka laba jeer baanu laba xeer buu noqday sababtu noqday waxay markii hore aanu nimi xubnuhu kala maqnaayeen waxa lagu shaqeynayay xeer loo oran jiray 20 iyo 37 labada xeer baanu ku sameynay xubnihii baa saxeexay xubnihii kale markay yimaadeen xisbiyada mucaaradku waan hor dhigay waxa ku yidhi xeerka saxeexa waa la diiday si cad baa loo diiday in la saxeexo intii aanu ku jiray hawsha yaa waxa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaahdo xeer 91 xeer 91 haddii lasoo saaray waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqeynayay because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe xeer 91 markuu soo baxay waxaan dib u sameeyay xeerka laftiisii xeer 91 xeerka abuurmay boorame mar aanu shaqo u tagnay waan hor dhigay xubnaha komishanku kaasaan boorame hor dhigay markii soo akhriya soo saxeexa xafiiska markaanu nimi war xeerkii ma la saxeexay hal la saxeexo waa la saxeexo waay berberaanu tagnay kanaan hor dhigay oo isbedelay waa la saxeex waayey waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo diray inay dhahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin xeerkana saxeexi mayno komishankuna waa ku meel gaadhba anigu cidu meeluu ku meel gaadh u ahaa garan waaye dabadna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay in beyskii la waayo shaqada in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo layna wixii la ysku maamulayay ama lagu kala baxayay kanu ahaa mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada komishanka laakiin xeerka sheegaya kanu ah marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay waxaan marka idiin raacinayaa ma jiro xeer iyo sharci somalilan yaalla qof walba waan challenge garanaya ciduu doonaa noqo guddoomiyaha maxkamadda sare noqdaa doonaya qof walba waan challenge garanaya ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha komishanka waxaan uga jeedaa kanu ahaa kiiga qaadi lahaa marka ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaada dhaqangalna maha iyadaa dembiya laynu marka hore xeer 91 ma qorayo niman looyaraayo waan maqlayo ka hadlaya ma qorayo wuxuu qorayaa sida laysu dooranayo wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye kuxigeenka laakiin waa marma waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishanku cusub yahay haddii meeshii guddoomiye joogo ma labaa layska dul dooranaya waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka marka xilka laga xayuubiyo guddoomiye la doortaa maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka laga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn oo xubnihii komishanku diideen inay saxeexeen haddana cuskadeen sidaa weeye saanu leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka taga sidaa mooyaane iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya xilka igama qaadi karin shaqada iga eriya oo dabadna shaqada marka laga eriya baarlamanku ansixiyo dee markaa aniga xilkiiba iska wada tagay laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay anu waxaan isleeyahay waa beenyaqaani ay la soo fadhiyaan xaqiiq maaha wax jira maaha dhinaca kale cabdirashiid riyaraac ayaa sheegay inuu dacwad ku ogayo garyaqaane mubaarig ar oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee somalilan cid xiliga qaadi karaysana ma jirin garyaqaanada horta kolleydee dhowr nin baa ka hadadlay laakiin nimanka kale ma xusuustay nin la yidhaaho mubaarig r waan ka xusayaa oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci waxaanan isleeyahay arrintaa
إن أنا كهارين أنا شرعي أصلا تكنو صاحب كي عاد يو ألك أي شرعي كنت هاي الحلقة لقيا قاعد يو بيكون ستة كإن لما شرها بابيو مسليرين لقو سمايو شرعي بين لقى الشيء أكو قف كل لقو جيفو أو كاركتر أساسينيشن لقو سمايا ما هو صح مركا وحلا يهرت خلاف قصص هو بلامي حرر كاسة أنا كمسؤولة ميل عن شرع لهين اللي ما وضع شقين كرو ميل عن شرع لهين اللي ما وضع شوي كرو ميل عن دتك وحكة الحكومة اللي جوها هين اللي ما وضع وضع كرو وحن مركب سوق بجوينا يا وحن رنتي سي مك يميسان لأبينني بدي ما ضح بدن وحسبي هذا معارض كاهي أنت هذلان وسو تاجان بيوحي لهن كمشكا فرجلين بالجوها يا دلوع ذا هذا الكونا وحويان وحنون سلاه هاي أنا وسانو صورنا يو يقول ما يورن لكن سانو صورنا وحوي أنا مبليشي ذي يقول لي وما كتف رجلي ما لقوها يا وحن لا هاي قفوي بان هاي مسؤول بانها ولا يداري ماها إن لي سقيفو أو ما ركتي وحن حقيقة ده الله هينين مرول بلقوه اللي يلا شيءه وان بينني يا مرك أرنتاس إن أنا عدنا فرجلين كهين madaxweynaha iyo xukuumaduna aanay war ka haynin waraaqdan qoray ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin intaan qoray oo saxeexay aanu geeyay cid ogeyd waxay ahaayeen komishinerada saddex casho ka hor baan qoray warqada u dhiibay saxeexan ku yiri way diideen markay diideenna meesha ay ahayd baan u diray midda uu ninka lawyerkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan afar xubnoodna asxiisa warqada waxaan leeyahay saaxiibkay kan u ahaa kay ku qoray kana dhaqan galma hagaad mari marka yaad iyo marka ma yaa la iska agfadhiyaa sharci mar hadaan sharci jirin de waxay noqotaa inaan waraaqdo qoro oo waa runtii hadii xeerkan u saxeexnaan lahaa waxay ahayd in saddex commissioner soo jeediso afarna lagu ansixiyo laakiin maadaama aan sharci jirin oo xeer jirin commissioneradii iyo tiimkiina aanay ogolayn in la geeyo de dimeesha ku jiray mayno inaan markaa sheegna xaq wey bay dan ku horaysiyo horta de muddo dheer arintaas ma jirtay muddo dheer madaxweyne muuse saaxib ma nahayn ee hadii saaxibtina wala eegayo muddada aan runtii saaxibka ahayn rag badan oo madax ayaa ka muddo dheer oo ka muddo badan aan saaxib ahayn laakiin de waxa madaxweyne xilka ii magacaabay xilka ayuun baana runtii anaga isu kaaya keenay oo aan de ku wada shaqeynaynay xilkana de guddi baanu ku ahayn waxba kama jiraan marka isacsilaadayda aniga u bareeray waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay wax qof bila aadan i xamili laba sannadood baan soo waday sharci la-aan hadii cidi ka dambeysay isacsilaadayda hadii cidi ka dambeysay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa kadib eeyadii gudoomiyena ma ahid xeerkii komishkana saxiix waa meesha in lagu kala tago marka way gaadhay dee ummadda aanaan been u sheegin qaranka wixii si u celinno run u sheegno way gaadhay muusena warqadda horena ma ogeyn tanna ma ogeyn waxba anaa ku gaadhay garaadkayga iyo go-aankayga ku qaatay waxba anaa geeyey labadaba anaa geeyey arrinta haddaan ka gudbo intaa kaga gudbo arrinta shaqaalaha wuu jiray muran badan baa runtii naga soo dhex maray laba weji buu lahaa weji wuxuu ahaa waanu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadku ma wada leh intaanu sheegaya bulshadan lama wada leh ummaddana kama dhexeeyo meel walba cid gaaraba u badan cid baa iska joogta murankayga ugu horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadkaa wax u qaybin waynu dhaaranay ummadda cadaalad baynu ugu dhaaranay cadaaladan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiin haddaan for example idiin soo qaado magaalada Hargeysa idinka soo qaado Hargeysa Toljeela kuma jiro Ayuub kuma jiro Gabooye kuma jiro degaan kalena ma leh marka dadku waxbay wada leeyihiin meelaha ay ka bilaabantay meelahaasay ahaayeen aanu isku qabsannay shaqaalihii la qoray la diiday la saxeexay wejiga labaad ee kale wuxuu ahaa komishinerka kamidihii wuxuu sameeyey
markii shaqaalaha la qaadanayay shaqaalaha kharash wadan baa kaga baxay commission waa loo safraa gobolada loogu tagaa waa loo habeen dhaxaa imtixaan baa laga qaadaa xisbiyada la kharash gareeyaa waa laga ansixiyaa commissioner commissionerada kamidii wuxuu sameeyay inuu in alla intii ama uu garanayay ama ay isku beesha ahaayeen uu ku yidhaaho ha soo codsanina dabeedna dadkii waxaan ka hadlayaa dadkii hore inoo shaqayn jiray ee gobollada joogay dabeedna dadkii ma soo codsan dad kalaa soo codsaday dad kalaa interviewgii galay xisbiyadii baa abruuf gareeyey markii intaasu dhacday halka la iskula soo noqday qaylaa kacdo waxaa la yidhi dadkii hore dee dadkii hore ma soo codsan imtixaanna may gelin xusbina ma fasaxin xagguu ka soo gelayaa muwaadan imtixaan galay oo ku guulaystay baa jooge maxaad kan ku eryaysaa ee midaan sooba codsan imika u keenaysa arrintaa mura badan baa ka dhacay markii aan daba galay ee aan arrintii raadiyey markhaatiyana waa u sameeyey raggii oo dhan weydiiyey waxaan soo xaqiijiyey in walba telefoon inta loo diray la yidhi waxbaa soo xaraysan ujeeddaduna ahayd anugu dee markii dambe saan u fahmay ujeeddadu ahayd marka dadkaas soo xiraysa waayaan dadkan kalena ha la diido dad la wato waa danniga dad la wato oo gaar ah in marka meesha la soo geliyo hebel baan ku qoran halkaana qaylaa ka dhacday nimankaas waan diiday aan soo xaraysa shaqaala lagu dari maayo baan ku lama saxeexayo mudane marka taasuna waxay ahayd arrimaha dhacay mudane guddoomiye murankii muddu soo tagnaa shaqaal commissionka dhexsa sidaad uma ka dhawaaqsay isxasilaadaada xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa